dawladda Soomaaliya ayaa ku guul daraysatay inay maamusho madaarada Soomaaliland oo khalkhal geliso diyaaradaha degaya iyo kuwa ka haadaaya hadaba maxaynu ku ogaan karnaa isku dayada isdaba jooga ah ee maamulka magaalada Muqdisho uu sameeyay kuwaasi oo uu kala kulmay guul daro xoogan maxayse ka dhigan tahay in xukuumadda madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud loogu awood sheegtay maamulka hawada warbixinteenan ayaynu ku falqaynaynaa tan iyo markii ay bilaabantay diriirta u dhaxaysa Soomaaliya iyo Soomaaliland ee dhinaca hagista diyaaradaha iyo hawada ayaa waxa iska soo daba dhacayay fashil iyo guul darooyin ay la kulmayeen siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta magaalada Muqdisho ee doonayay inay cunaqabataan shacabka Soomaaliland iyaga oo u sheeganaya awood dowladda xukuumadda Soomaaliland ee uu hoggaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa qaaday tallaabooyin lama filaan ah kuwaasi oo Soomaaliya keentay in looga adkaado maamulka hawada Soomaaliland. Tallaabooyinkan ayaa si wax ka horeeyay diyaarado ambalaas ah iyo sidoo kale kuwa dadka reer Soomaaliland u rara oo kaargooy oo uu maamulka magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya si sabab la'aan uga celiyay hawada. Hargeysa oo Muqdisho ay u awood sheeganayso tan iyo 1960-kii markii ay midoobeen Soomaaliya iyo Soomaaliland. ayaa waday dadaallo xoogan oo ay iskaga difaacayso weerarada kaga imanaya dhinaca Soomaaliya waxaana garoomada Soomaaliland ee diyaaraduhu ka haadaan lagu qalabeeyay qalab casri ah kaasi oo la jaanqaadaya tiknoolajiyada iyo caalamku haatan halka uu marayo 10kii bishii 2024 waxaa si toos ah u hawlgalay hay'adda duulimaadyada ee jamhuuriyadda Soomaaliland taasi oo bilowday hagista diyaaradaha iyo sidoo kale xogsiinta hawada sare oo ay awood u yeelatay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheikh ayaa arintaasii dadaallo xoogan ka sameysay kuwaasi oo dhammaantood ay guul darro iyo fashil kala kulantay waxaana kow ka ahaa inay khalkhal geliso diyaaradaha kuwaasi oo iyaga oo helay xogtii loo baahnaa ay siinayeen xogo khaldan iyaga oo sheeganayay halkan inay iyagu ka taliyaan ilaa iyo ay timid dhacdadii saamaynta lahayd ee adduunkuna sida weyn uga faallooday ee ku xusnayd labadii diyaaradood ee Ethiopian Airways iyo sidoo kale diyaaradda Qatar Airways oo la isku xigay Soomaaliya ayaa ku hanjabtay mar labaadkii in ay u wareegi doonto khad dhinaca satellite-ka ah kaasi oo aanay Soomaaliland awood u lahayn inay diyaaradaha hawadeeda maraya la hadasho amase maamusho hase yeeshee kana dhinaca Soomaaliya waxa ay kala kulantay guul darro maadaama oo qalabkaasi liisankiisu uu dhacsanaa sida oo kalena aanay Soomaaliya haysan badad aqoon u leh oo diyaaradaha kala hadli kara ugu dambeyn hay'adda duulimaadyada ee Soomaaliland ayaa u awood sheegatay digeeda magaalada Muqdisho waxaana isku dayday inay celiso laba diyaaradood oo ku kala wajahnaa madaarada Hargeysa iyo sidoo kale Berbera kuwaasi oo ku bilaabay madaarka magaalada Muqdisho markii ay dhig jala qusin waayeen khalkhalgelin iyo majara habaabin hase yeeshee diyaaradahan ayaa si rasmi ah u haystay wadadoodii waxaana ay si toos ah ula xiriirayeen hay'adda duulimaadyada ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyaga oo si nabadgelyo ah ugu degay magaalada Berbera iyo sidoo kale Hargeysa Soomaaliland ayay tani uga dhigan tahay guul taariikhi ah oo ay ka gaadhay maamulka hawada iyo weliba diriirtii ka imanaysay dhinaca Muqdisho oo fashil iyo guul darro weyn ay kala kulantay marka la eego shuruucda adduunka duulimaadyada ayaa ka caagan siyaasadda hase yeeshee xukuumadda madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud oo ku dadaashay inay cunaqabatayn saarto shacabka reer Soomaaliland iyada oo ka duuleysa heshiiskii dhowaan dhexmaray ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayay haatan wajahaysaa guul darooyinkii ugu waaweynaa oo aan kasoo qabasho lahayn ilo wareedyo warbaahinta xuquuqaal helayso ayaana sheegaya inay doonayso wadahadal ay la furto hay'adda duulimaadyada ee Soomaaliland hase yeeshee dhanka Hargeysa oo albaabkaasi uu ka xidhan yahay ay ka suurto geli leedahay wixii wararaha kasoo kordhana waxaynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.